waxaa soo gaaray magaalada Columbus ee gobolka Ohio safiirka cusub ee dhawaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u soo magacowday dalkan Mareykanka ambassador Daahir Xasan Carab iyo xubno ka tirsan howlwadanada safaaradda Soomaaliya ee Washington ujeedka socdaalka safiirka ayaa lagu sheegay sidii kulamo iyo wada tashiyo uu la yeelan lahaa jaaliyad Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus safiirka ayaa sidoo kale lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Columbus inuu ka qayb galo shir weyn ay isugu imaanayaan dhammaan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan loo doortay kuwaas oo ka kala imaanaya dalalka Mareykanka iyo Canada shirka waxaa marti geliyay xildhibaanka laga soo doorto degmada saddexaad ee magaalada Columbus xildhibaan Ismaaciil Maxamed shirka ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono arrimaha dhibaatooyinka hubka ama gun violence-ga sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu taageeri lahaa looguna dhiirigelin lahaa dhinaca waxbarashada sifa ay u soo baxaan hoggaamiyaasha mustaqbalka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka degmada duuradaha ee magaalada Columbus waxaa ku soo dhaweeyay safiirka iyo wafdigiisa xildhibaan Ismaaciil Maxamed madax ka socota ururka talwadaag xubno ka socday xafiiska maayarka ama duqa magaalada Columbus dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshooyinka Soomaalida ee Columbus maanta waxaa sharaf noo ah Columbus Ohio inaan soo dhaweyno safiirkeena Soomaalida u fadhiya Washington DC ambassador Dr. Daahir Xasan Carab ambassador ku soo dhawo Columbus Ohio waxaa ku soo dhaweynayo xildhibaan Ismaaciil iyo dhammaan bulshadii Columbus Ohio noogu soo dhawo Columbus Ohio waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waa xildhibaan Ismaaciil Maxamed farxad waxaan noo runtii waqtigan maanta ah inaan joogno airport-ka aan ku soo dhaweynaynaa safiirkeena sharafta lahaa ambassador Daahir waxaan aynaa mar labaad iyo mar saddexaad ambassador soo dhawow runtii haldoorkii iyo waxgaradkii walaalkii waxaan rabaa soo feynaan xuso City of Columbus guddoomiye nooga asagana maanta la joogo Cabdisaciid Afgaab runtii iyo wafdiga la socday safiirka kulligoodba gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa farxad bay noo tahay inaan la qaadanaysiin maalin iyo bar insha Allah saacad safiir sharaf weyn bay noo tahay inaad halkan maanta nagala soo qayb gashay waa arkaysaa xildhibaankayagii sharafta lahaa aniga degmada matalaya jaaliyadii madaxdeedii waa lagu yimid waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo aad lagaaga sugayo Columbus Columbus waxay aad caan ugu tahay inay isgarab istaagto dadka adeega iyo serviceka lafdhabarka bulshada u haya cimiladii weli qabow aan gaarin baad soo timido Columbus meelaha qabowga iyo Minnesota waa ka yara fiicanahay xagga cimilada waxaan rabaa inaad ogaatid fursad badanna waan u soo heli doonaa aad bulshada wixii tala ah iyo agaasin iyo la wadaagto abwaankeena caanka ahaa Allah u naxariistay shalay xamar lagu dilay Sugaal Cabdulle ayaa ereyo sugaantis qiimaha badnayd qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa nabad caamaho cudur iyo dugaag cabsi looga qabay marka meelaha cabsi ka jirin oo nabad ah ku soo dhawow macalinkayga ustaadkayga Daahir Xasan Carab anuu dadkan waa iga duwan yahay waa dadkii asaga uu soo saartay aan ka mid ahay waxaan u mahadcelinayaa xildhibaankeena walaalkeena Ismaaciil Maxamed oo aan weli Ismaaciil Maxamed aslan nahay isku magacan nahay dabcan aan la shaqeyn doono insha Allah walaalkay Cabdishakuur Talwadaag siri Columbus Cabdiqadir Soofe dhammaan walaalada ka soo qayb galay waxaan jeclaan lahaa safiirka dad tiro badan oo airport-ka banaankiisa taagan oo yacni ii sheeg intaan waa in yaro hadda kor usoo fuushay usoo oroday marka boqolaal qof hoos noo taagan insha Allahu tacaala safiirka soo dhaweyntiisa waan maalin shaqana ay tahay oo weliba oo maasha Allah safiir uu ku soo dhawow dadkaagii dalkaagii deegaankaagii meel lagaa jecel yahay meel lagaa sugayay meel dad iyo maxay ahayto adigu dadka soo saaratay iyo dadkii Soomaalida ay joogaan meel lagaa jecel yahay meel Soomaali laga jecel yahay meel Soomaali minnimadeeda laga jecel yahay ku soo dhawow Columbus Ohio ma umaleynayo madax meel ka sarreysa la salaax ma lahan waxa weeye adanugu matala wadanka aan joogno aad baan ugu faraxsanahay in aad Columbus Ohio oo ah one of the macnaha magaalooyinka ugu dadka badan Soomaalida aad maanta joogto welibaan rajaynaynaa inaad qosoliyada ugu soo reysaan halkan ay ka furmayso marka insha Allah soo dhawow ambassador Daahir lagu soo dhawow Columbus Ohio kusoo dhawow dadku jecel oo matalaad dhaba aad siisay kusoo dhawow waxaan maaragtay aad marti ku tahay form weyn oo all elected officials ay kasoo qaybgeli doonaan hadduu ilaah yiraahdo waxaa kaloo la kulmi doontaa bulshadii Soomaaliyeed ee aad safiirka u ahayd waxaa kaloo maaragtay ku jiro maaragtay Banyuga
إن الضد بدن وأقوني هنا مسؤولين يضد كل دون أكلوا كل بتون مركا أبسولوتلي وكفر حسن لاي إما شها جا برامج كان وين ومرتج ليي حلبان كان حلبان إسماعيل محمد إيو أورجانيزيشن كتل وذاك كسر دوو وحل أمباستور وفد جا جا ومارك تأكمل ديهن دبلوماسيين تا فردوسي محمد نو سولو وينينا وكفر حسن لاي إما شها جا والنجاه للدون تا هدو إله يراد مركز ولو مسؤولين تا يوضياشا ريك كولومبوس أوهايو ودونا هاي وانا إذن كغم هاد علين إنا سودوين تديرهن صاحب تنمدا يوالال تنمدا كوليحان إياد نغو سودويسين إن شاء الله تعالى سي غارغار إي سي قود بو أسكو أرك دونا وانا سحال ورئيسن دونا حان هذا الكي يقصه كوبا هيا وما سنتهين وانسلجوكنا إن شاء الله ولو هذا مع الموضوع سوصعتها آدي هذا وما سنتهين.